agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo ay wehelinayaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa magaalada Baydhabo si wada jir ah uga daahfuray gogol dhigga daahfurka qorshaha horumarka degmooyinka Berdaale iyo Diisoor kaasi oo ay ka qayb galayaan bulsho aad u fara badan isla marxantaasna lagu eegayay hiigsiga golayaasha deegaanka labada degmo Berdaale iyo Diisoor ugu horeyntii waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Mudane Mustafa Sheekh Abdullaahi Xasan oo uu sheegay in muhiimad gaar ah ay siinayaan degmooyinka golayaasha deegaanku ay ka dhisan yihiin isla marxantaasna qayb muhiim ah ay ka ciyaarayaan doorka horumarineed kisar haddaan siin ku taabada qorshahan kulay faa'iidooyinka uu leeyahay una ta sameeyayna faa'iidooyinka uu leeyahay dadka ka faa'iideysadii agaasimihii guud oo Puntland bameenil roog dawladda Puntland ka soo wasaaradda arrimaha gudaha oo dhammaan degmooyinka inta badan oo aan sameeyay qorshaha una geek una sheegayn faa'iidiyo ka helan faa'iido uu leeyahay degmada webOS practically ninku ka hadlo doonaa una sii doonaa hadalka agaasimaha Abdullaahi oo Yusuf ya sii doona laakiin guud ahaan ujeedooyinka ugu muhiimsan oo la ka deeri doono waa kamid ah shansina iyo qorshahan oo ilaa levelka degmo ah shacabka qaybaha shalduun oo la taladay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in diiradda la saaro golayaasha deegaanka kuwaas oo ay Puntland ka horumartay arrin muhiim ah oo barnaamijkan golayaasha deegaanka dawladaha hoose degmooyinka runtii muhiim u ah ama dhinaca maamul baahinta ha noqoto ama qorshayaasha degmooyinka ha noqotee ayaa maanta halka inoo ka furmi doonta gaar ahaan labadan degmo sida la socotaan Puntland way ballaaran tahay oo hadda ilaa 50 degmo ayay ka kooban tahay laakiin programkan hadda wuxuu si toos ah uga shaqeeyay ilaa 13 degmo oo hadda labadii u dhameysay lagu soo daray I think in u dhameeyeen Dangoroyo iyo Qandala laakiin 11 hore marba waxba lagu bilaabay marka hore 4 baa lagu bilaabay markii xigay 9 bay noqdeen markii ku xigay 11 hadda 13 tartiib insha Allah waxaan jecelahay barnaamijkaas inuu wada gaaro ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in Koonfur Galbeed ay kala shaqeyn doonaan nidaamka daadejinta dawladaha hoose taasi oo Koonfur Galbeed ay ku guuleysatay 5 degmo oo kamid ah imekana gogol dhigu uu yahay qorshaha horumarineed ee laba degmo qorshahani waa qorshe hoos ka soo dhisaro oo dhisa sababtay tahay waxa la rabaa qorshahan in la waafajiyo qorshaha nationalka hadduu Ilaahay yiraahdo sida daraadeed waxa loo baahan yahay maanta in laga faa'iideysto programka meeshan ka dhacayo oo ay qoboradii iyo macallimiinta ay joogan sida uu agaasimaha faahfaahiyay programkan waxa aad uga faa'iideystay Puntland idinkana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad sidaas si lamid ah aad uga faa'iideysataan hadduu Ilaahay yiraahdo labadiina degmo maanta meeshan uga furmaayo tababarka Maxamed Aadan Socdaal TV-ga iyo raadiyaha dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland magaalada Baydhabo.